madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya maxamed abdullah farmaajo oo maanta ka hadlay magaalada muqdisho shir looga hadlayay arrimo ku saabsan amniga iyo dib u heshiisiinta ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday madaxda maamul goboleedyada ee ku shirsan magaalada nairobi ee dalka kenya waxana uu sheegay in dawladda federaalka ee Soomaaliya maamul goboleedyada ay ku dacweynayaan beesha caalamka taasna ay qayb ka tahay duminta lagu wado dawladda uu majaraa u hayo sidoo hadalka u dhigay dawlad wanaag marka laga hadlayo meelay ka soo gali karto in qabiil wax lagu qaybsado ma garanay meesha ka soo gali karto meel ay ka soo gali karto qarannimo iyo qabiil ama qabyaalad ma garanayo annagoo doonayna inaan caalamka la tartanno oo dalkeenna runtii uu noqdo wadamada ugu wanaagsan haddii aan awood qaybsigeennu ku salaysan yahay sida ay tahay waxay la tahay waa soo aragnay 18 sano siday waxa ahaayeen haddana haddii aan laga gudbin waxay la tahay waxaan galaynaa muddadaasi muddo ka dheer oo tii yaan galaynaa waxaa la sheegay dhibaatooyinkaan qabna waxa weeye dhaqan xumo siyaasiyiinta ah ama siyaasadeed oo runtii aan la garanaynin qofkan siyaasiga waxa uu u yaqaano mucaarad iyo waxaa loo yaqaano dumin mucaaradku waa wanaagsan yahay waa wax wanaagsan in lagu kala fakrad wanaado qof walba ra'yigiisa soo jeediyo uu ka hadlo brogram iyo agenda uuna sheego solution xalkiina uu ku daro uu yidhaahdo masalan dawladdu brogramyadaasi way ku khaldan tahay waxa weeye solution xalkuna waa 1 iyo 2 iyo 3 taasi ma aha mucaarad maaha waa qof doonaya oo constructive ah oo doonaya inuu dowladnimada maxaa kula gacan ka geysto ismaheeda laakiin dumin yaa jirta markii laga hadlayo dowladnimadu dhan in geedka jirada loo gooyo oo loo diido xasilooni loo diido oo la bilaabo waxyaabaha aan naqaano oo qallaaso siyaasadeed iyo khilaafaad oo laga hadlo dowladdu dhan in la bedelo oo loo tago beesha caalamka lagu dacweeyo taasi waxa weeye waa dumin weeye ma aha mucaarad ma aha iyada naftigeeda waa caqabadaha na haysta waxaana haysta faragelin shisheeye oo runtii muddooyinkii dowladnimadii naga burburtay kadib caado noqotay bacdama aan noqonay maxaan ku raahdaa wiig aan noqonay ama aan tabar darnaanay in cid walba isku daydo waxay ay ka heli karto ama saameyn ama dhaqaale ama dana kale inay soomaaliya fargashato taasna haddii xitaa ay ku heshiin lahayn soomaaliya inay istaagto waxba ma ahaateene iyaga dhexdoodaas u diidaya maxaa yeelay mid walba wuxuu rabaa saameyn ka badan kan kale inuu lahaado iyo annagoo u fudeenay oo dadkeenu inta badan ay aamineen haddii beesha caalamku aysan garab taagnayn inaysan dhaqaaqi karin taasna waxay keentay in dad badan ay isdhiibaan oo lasu dhiibo shisheeye lasu dhiibo burburka institutionska dowladda haddaad aragtaan dowlad xoog leh dowladda xoogga leh waxay haystaa institutions hay-adaha dowladda oo xoog leh oo shaqeeya iyo haystaa oo dadka ka shaqeeya ay maxaa ku raahdaa lagu shaqaalaysiiyo aqoonta iyo kartida ay leeyihiin laakiin heebta ay leeyihiin aysan meelna ka soo gelin ilaa annaga hadda waxa waxaan ku qaybsanaa waa 4.5 iyo awood qaybsi qabiilaan ku qaybsanaa laakiin haddii aan doonayno institutions inuu dib noogu dhismo waxaa la rabaa 2 qof oo walaala ah haddii ay wax tari karaan qarnimada iyo dowladnimadeenna in garab lagu siiyo laguna taageero laakiin haddii la yidhaahdo ha lagu bedelo si maxaan ku rahdaa awood qaybsigii sidii ay la rabay ama sidii ay ahayd in laga dhigo waxa weeye burburka institutionskeena way ku jirayaan laga soo bilaabo ciidanka iyo civilian-kaba ciidanka iyo civilian-ka labadaba waxaa intaas ugu daran dhaqaale xumo baahsan yaa dowladnimadana haysata wax kalena ma aha aruurintii la aruurinayay canshuuraadkii yaan sidii rabay ahayn maxaa yeelay dadkeennu dowladnimadu waxaa laga yaabaa intooda badan inaysan fahamsanayn
inay aqoontooda ku yartaa wax dawladnimo tahay oo dawladnimo loo arko wax qof leeyahay shakhsi ah laakiin aan loo arag wax ummad oo dhan u dhaxeysa oo qof walba uu wax ku darsado haduu yahay qofku shacab inuu ku darsado waxaan ku wadaa dhaqaalihiisa iyo canshuurtiisa qof haduu aqoon yahay yahay aqoontiisa uu ku darsado qof walba waxa uu isagu karaankiisu ay tahay inuu ku darsado oo weliba qofku u shaqeeya dawladda naftigeeda inuu ku darsado inuu daacad u ahaado shaqada uu hayo uusan ka dhigan wax isaga uu leeyahay caqabadahaas iyo kuwa ka badan ayaa runtii dawladnimadani haysta sida la keliya looga hortegi karaa ama looga bixi karana waxay tahay annagoo ka shaqeyna dawlad wanaag dawlad wanaag oo aasaas u ah daacadnimo iyo sida diinteen noo sheegayso ammaanada ummaddu ay u dhiibatay mas-uuliyiinta inay u hayaan cadaaladna ay ku maamulaan taasi waa waxaa la faray qofka mas-uulka ah taas yaa waxaa la rabaa inay u noqoto aasaas u noqoto dawladnimadaasi waxaa lagu ilaalin karaa waxa weeye ciidan weyn haddaadan ciidan lahayn ma noqon kartid state qaran ma noqon kartid ciidankaasi waa inuu awood u leeyahay dalka inuu difaaco haddii ay tahay cadow shisheeye iyo cadow gudaba ciidamadaas waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan amniga iyo nidaamka iyo kala dambeynta iyo xasiloonida inay ilaaliyaan haddii dalku uusan ciidan lahayn ama ciidankiisu ku kala qaybsan yahay siyaabaha aan sheegay oo hore dalkaasi ma noqonayo dal istaagan oo runtii la tartami kara ama la jaanqaadi kara caalamka intiisa kale tan ugu muhiimsan waa culimada tan ugu muhiimsan waa culimada maxaa yeele culimadu waa indhaha bulshada weyn waa culimadu waa dadka keliya ee shacabkeenu ku midaysan yihiin inay dhegeystaan hadalkaas madaxweynaha Soomaaliya uu jeediyay ayaa dadka qaar wax ay ku tilmaameen inaysan ahayn hadal ay ka mudan yihiin madaxda maamul goboleedada waxaa ka mid ah dadka ra'yiyaasi qabo Danjire Maxamed Caalin oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda Soomaaliya assalaamu calaykum dhammaan dhegeystayaasha idaacadda kulmiye iyo wariye maxamedow madaxweynaha sharafta xan cabdullaahi farmaajo ma aha markii ugu horreysay ay maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta iyo maamulka somalilan ama xisbiyada uu madaxweynuhu ku dhaleeceeyo iska carar ama iskhilaaf siyaasadeed uu jiro waxaa la socotaa in labadii gole is haystaan golihii sare golihii shacabka marka arrinta waxaan ku qiyaasayaa de madaxweynuhu isagu madaxweynaha sharafta leh waajibaadkii ummadda u dhaareetay ee lagu doortay ee maamul goboleedyadu ay joogeen markhaatiga ka ahaayeen de in madaxweynuhu wixii mataqaanaa loogu talagalay inuu siyaasad ku bedelay iyo wax burburin waxaana arrintaa ka markhaati ah hawsha sugaysa oo ah arrimaha amniga arrimaha dastuurka arrimaha dhaqaalaha inta badan madaxweynaha isaga laga sugayay marka hadda inuu wax calaanta lagama sugayne inuu wax dhisaa laga sugayay waayah marka maamul goboleedyada iyo madaxweynaha aad bay isugu dhegan yihiinoo madaxda maamul goboleeda intooda badan marka laga reebo madaxweynaha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed saddexda kale waxay ku sugan yihiin magaalada Nairobi Shirbaa kaga socdo madaxweynuhuna waxa uu ku tilmaamay in kulamo ay la qaataan madaxda maamul goboleedyada beesha caalamka mid aana loo baahneen taa adigu ma qabtaa dadkeena soomaaliya ka falaqooda waxaan leenahay soomaaliya dastuur uma qorna soomaaliya beel ahaan 4.5 ayay ku timid madaxweynuhu beesha daarood buu ka yimid labadan beelood ee jubbaland ugu badanna iyo puntland waa beesha daarood madaxweynuhu isaga ayaa laga rabay inuu qaab uu ku xaliyo khilaafka sheeganayaan madaxweynuhu isaga asal ahaan deeg ahaanna galmudug buu ka yimid marka meeshu deeg ahaan ka yimid iyo meeshu beel ahaan u dhashay haddii dadkii deegaankiisa iska hor yimaadeen dadkii beel ahaan iska hor yimaadeen dadkii deegaankii gobolka Baraadirna iska hor yimaadeen maamuladii Soomaaliya iyo Soomaaliland iska hor yimaadeen beeshii caalamka iska hor yimaadeen oo ergigii Helsing la eriyay wadamadii Soomaaliya saaxiibka la ahaa ee Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo dalalka iska hor yimaadeen marka madaxweynuhu xaq u Soomaaliya wada dadku inay isweydiiyaan waaye laakiin madaxda dawladda federaalka Soomaaliya waxay ku doodayaan oo ujeedkoodu uu yahay in loo madax banaaneeyo maamulida howlaha arrimaha dibadda oo kale ama la kulanka beesha caalamka taas miyay ku qaldan yihiin madaxda dalka waxa weeye markoo muhiimadda taal waxa weeye maxaa la isku madax banaaneeyaa adduunku waa heshiis bulsho
heshiis bulshada waxa weeye adigu sharciiga qof iska lama jiro waxyaalaha geeska afrika soo wala socota waxa ka socda suudaan waxa ka socda kenya waxa ka socda jabuuti xaaladu mucaaradii muhaafada adduunka dhan bay ka jirtaa madaxweynuhu waxa weeye isaga waxa laga rabaa respect in la qiimeeyo in la sharfo isagu marka hadduu siyaasiyiinta iyo shacabka iyo odayaasha qabaa'ilada deegaamada aan u sharfeyn wuxuu doonayaa in qarnigii 2019 la marayay ilaa heer wax Soomaali ilaa 200 in ilaa heer la yiraahdo golayaashi sharci dejinta haysta gudoomiyaha baarlamaanka la bedelay wasiirada ayaa la bedelay mataqaana xilalka dawladda boob iyo xog lagu haya marka way xaaladda waddanka Soomaali halka waxan ka falanqaynaa wuxuu ilaahay nagu ogyahay sharafta madaxweynaha dhowreyna sharafta barnaamijka dhowreyna sharafta dawladda dhowreyna diktatornimo iyo aflagaado xiligu ma gaari karo waaya caalim waaya dastuurka kumeel gaarka u yaalo Soomaaliya waxa uu qabaa in loo madax banaaneeyo dawladda federaalka Soomaaliya wixii heshiis caalami ah oo dalalka dibadda la galayo taas miyaysan dawladda awood u lahayn maamul goboleed waa qayb dawladda ka tirsan aqalkii sare ayaa cabanaya aqalkii sare cabanaya maamul goboleedkii cabanaya xildhibaanadii baa cabanaya saxafadii baa cabanaysa culimadii baa cabanaysa madaxweynuhu waxa uu muuqdaan miyaa cabasho yaa la cabad ma oran karo isagu haddii markaa uu beesha caalamku muhiimadda beesha caalamka leeyahay wax beel caalamku leeyahay dunida ma jiraa waxa jira wax leeyahay saaxiibtinimo dadkan iyaga ayaa lobby u sameeyay wasiiradu way hadli karaan madaxda caalamka la kulmi karaan markaa way xaqiiqay sax weeye dawladda ma aha maxaa la doonayaa farmaajo iyo khayri ma aha dawladdu waxa weeye waa hay'adaha institution ka dhisan waa maamul goboleed waa qayb dawladda kamid ah aqalka waa qayb dawladda kamid ah aqal golaha cadaaladda waa qayb dawladda kamid ah golaha baarlamaanka waa qayb dawladda kamid ah ururada bulshada waa qayb dawladda kamid ah shacabku waa qayb dawladda kamid ah dawladnimada haddii la wada wadaagin hadii uu qof sheegto hadalka madaxweynuhu maanta ka sheegay shirkaas dibuujisinta ama amniga waddanka looga hadlayay qiimo badan buu ku fadhiyaa wuxuu keenayaa marka waddanku qalalaasa galo wuxuu keenayaa in dad mataqaana maamul goboleedyadu ma aha sicidani iyo ma aha xaaf waa beero u baahan dhaqtar u baahan caafimaad u baahan waxbarasho u baahan amni inta waa inuu madaxweynuhu qiimeeyo waa meelihii lagu soo dhaweeyey adoogtii sanadkii 2019kii waxaa soo hadal qaaday arrimo ku saabsan amniga shirka golaha amniga 19kii bishan Muqdisho ayaa la isugu yeeray maamul goboleedyada waana ay ka soo qayb gali waayeen shirka amniga maxaa la isugu shirki garowey ee ka miibsanaa ee beesha caalamka iyo culimada iyo qof walba iyo madaxda dawladda Soomaaliya hoggaamin jirtay soo martay ee gubjo ka ahayd oo madaxweynuhu kitaabka Ilaahay ku dhaartay in la iscaafiyay meesha uu ku dambeeyay waxa weeye waddankan meesha uu socdo garan mayno annagu sodon sano ayaa arrimahaas waa ka falqoolayna waddankan meel uu socdo garan mayno madaxweynaha sharafta waxaan leenahay madaxweyne waa lagu doortay sharafta shacabkaaga iyo kitaabka Ilaahay dhowr ummadda waxaad u ballan qaaday fuli haddaad fulin karaan Soomaa ummadda ku soo celi wixii ku dhiibteen dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin xasilooni iyo amni iyo in sidoo kale wada noolaasho ay ku joogaan hadii madaxdii hoggaaminaya sidaan ay isugu dhagan yihiin xalku muxuu noqonayaa in dadka aqalka u saaxiibka ah ee Soomaaliyeed ee waxgaradka ah nin jarnaal wad garas nin jarnaal ayaa idaacadda yimid oo muxuu jarnaal koronto ahaa si sharaf loo hadlay dadka waxgaradka sharciyada qaadna inay idaacadaha yimaadaan dadka dawladnimada iyo idaacadda yimaadaan in ummada loo sheego hadduu maamul goboleed khaldan yahay qaladkooda loo sheego haddii madaxda waddanka u dhaaratay mandate ka haystana qaladkooda loo sheego waddanka doorashooyin baa kusoo socda sanad iyo 8 bilood baa hartay xaaladdu hadda halkaas maraysa annaga waddama shisheeyay waana kala qaybiyeen waana dhibaateeyeen hadda dhibaatadii qatar iyo nagu hayaan imaaraadka dib loogu furan wadamada qaliiska haddii hadda wadamadii reer galbeedku loogu daraan waa nooga dhib badan tahay waxa maanta soomaaliya sahay wiilka al-shabaab iyo wiilka la dagaalamay waa laba qof oo soomaali ah anigu waxaan leeyahay aqal ugu ha shaqeeyo madaxweynuhu madaxdiisa maamul goboleedyada goboladaha ugu tago shacabka degan sida u tagi jiray ee hadduu noqoto dawladda la soo weeraray dawladdu waa soomaali wada leh qof ku sheegan karaa ma jiro sidee hadda u haboon tahay in loo wajaho ama loo dhayo boogaha ay tabanayaan maamul goboleedada dawladduna ay madaxdii ula heshiisaa arrintaas 10 jeer baa saxaafadda ka sheegay war aqalka sare wuxuu u dhisan yahay maamul goboleedyada gudiyaha is xilqaamay dadkii aad waddanka ugu aqoonta badnaa aqalka sare ku jira maxaa aqalka sare loo xaqiraya gudoomiyaha aqalka sare ayaa cabaraya aqalkii sare ayaaba cabaraya oo arrimaha xallin lahaa aqalkii golihii wasiirada qayb ka mid ah cabaraysa aqalkii baarlamaanka cabaraya maamul goboleeda cabaraya maamul shishdoosiinta Soomaaliya Soomaaliland ba cabaraysa waxaasoo qalada saxaafadda iyo wadaniga
guud ahaan dhageystayaal intaas ayaan caawa ku soo afmeeraya barnaamijkii talwadaag aniga maxamed cali ayaa idin soo saaray shariif oo farsameenayay nabadgelyo.